gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland garyaqaana Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta tababar u socday 2 maalmood ee u dambeeyey u soo xidhay gudoomiyaasha maxkamadaha kala duwan ee dalka iyo qaar ka mid a garsoorayaasha maxkamadaha dalka. Tababarkan oo uu daadihinayay garsooraha maxkamadda sare ee Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo ay wehelinayaan agaasimaha maxkamadaha guurguura Sharmaarke Yuusuf Faarax iyo la taliyaha gudoomiyaha maxkamadda sare ee dhanka farsamada Dayib Maxamed Nuur ayaa muddadii uu socday waxaa lagu naaqashay abraaca iyo xeerarka doorashooyinka, gaar ahaan qodobada la xidhiidha dacwadaha. Waxaa gudoomiyaasha iyo garsoorayaashii ka soo qayb galay ay kaga doodeen sifo kasta oo ay dacwadaha iyo cabashooyinka doorashadu ku soo gaadhi karaan maxkamadaha dalka. Sida oo kale waxay isweydaarsadeen aqoon iyo waayo aragnimo salka ku haysa qodobada la xidhiidha dacwadaha ka yimaada doorashooyinka. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeexe, Cali Suudi Diiriye, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyay ahmiyadda ay leedahay khibradda iyo isweydaarsigu iyo in lagu sii tababarto wax kastoo ka iman karaan dacwadaha la xidhiidha doorashooyinku. Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, wuxuuna xubnaha kulanka ka soo qayb galay kula dardaarmay inay sii wadaan tababarrada noocan oo kale ah oo ay qoontooda kor u qaadaan, isagoo kula dardaarmay gudoomiyuhu inay gaadhsiiyaan gudoomiyaasha iyo garsoorayaasha maxkamadaha dalka ee ay ka yimaadeen. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga ee SM News, Hargeysa.